waxaan ka caawinaa shidaalka waayo eeg dawladda bilaad ka daawan naga shidaal jaban ya oo lutirkeedu inuu shidaalkii nagu qaaliisan yahay shirkadii ay cunna qabateeyeen Soomaaliland waxa maalmihii ugu dambeeyay bulshadu ay aad uga qeylinaysay sixir barar baahsan oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada waxana kor u kac ku yimid waxyaabaha baahiyaha aasaasiga ah sida maciishada iyo shidaalka Halkani waa magaalo xuduudeedka Togo Jaale waa magaalo ka kooban laba daamood iyo laba dowladood dhinaca Itoobiya ee ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Soomaaliland oo laf dhabar u ah ganacsiga dalka ama ah degada qalalan ee uu ka gudbo qaybo ka mid ah ganacsiga Itoobiya iyo wadamo kale oo geeska Afrika ku yaala waxana waqtigani saameyn ku yeeshay sixir bararka baahsan ee ka jira dalka Soomaaliland gaar ahaan shidaalka oo ay aad uga qeyliyeen gaadiidleyda iskaga kala goosha marin ka xuduudka Wajale iyo Soomaaliland inteeda kale waa kuwan dirawalinta gaadiidka oo CBA TV uga waramaya sixir bararka shidaalka ku yimiday litirku washalaata riyal danta Soomaaliland waxa weey kuntan waa kuntan riyal weey marka ay difranka u dhaxay wax luu daayiru hadaan dantan sina u doonta nama ogolee wax la leeyahay tanad casuur ku bixisane oo kuwan shidaalka keena casuur laga qaadaayo halka ka qaata anagana duruftii shidaalkii sidan aad buu nagu qaali yahay marka waxa leelahay cidii ay qusayso gaar ahaan wasiirka ganacsiga arrintaa waa ka gaabisay ummadda in hoos loo eego weey gaari baasinkii hadduu kugu qaaliyoobo wax laala wax faa'iideysa ma jirto anagoo diruunta gaadiidka waxaan ka hadlanaa shidaalku inuu qaaliyoobay uu dhibaato badan ku hayo shidaalka daanta boqolkiiba boqol ka jaban jirka ma lagu soo qaadaa halkan laanta la keenaa waa lagu soo qaataa lagu shubaa ka jabin yihiin hargeysa la jooga shidaalka lagama soo shuban karay gaadhigu ka saymanaya kaa Itoobiya ku soo xisaabtamaya marka waxaa loo baahan yahay shidaalkii in la jabiyo oo dadka Itoobiya sixirkii ay tahay sixirkaa laga dhigo saasuu shidaalkii iyo gaadiidkii nagu wada shaqayn karayaan shidaalku aad buu nagu qaalisanayay imika halkan dollar baa laga siinayaa litirki ya oo qaali buu nagu yahay Itoobiya dadku ku jabiyay meel kastuu ku jabiyay siyaal baa kacay ka horanayaan caalamka waxaan ka caawinaa shidaalka ay dawladdu keento waayo eeg dawladda bilaad ka daawan naga shidaal jaban ya oo lutirkeedu yahay 3000 oo shil ya halku kaargeysa ama ka Soomaaliland yimaada uu yahay 7500 oo shil waxaan ka hadlayaa maanta inuu shidaalkii nagu qaaliisan yahay shirkadii ay cunna qabateeyeen maanta ya barabogos baan u leenahay noohaan u leenahay bas baan u leenahay maxay hayday shidaalkii hawadaas u nagu maraya litirkii shidaalka wuxuu nagu maraya 8000 shil ama $1 ya Wajale waxa kala duwan qiimaha shidaalka ee labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga wadani ee degmada Wajale Cabdikariin Cali Aydiid oo CBA TV uga waramay arintaas ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in ay wax ka qabato qiimaha shidaalka oo uu sheegay inuu kor u sii kacayo sidoo hadalka u dhigay Wajale waxa leedahay laba magaalo oo labada dawladood u dhaxeeya dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Soomaaliland waa magaalo xuduudeed waana xarunta ganacsiga Soomaaliland waxa weeyaan shidaalka dhinaca Soomaaliland oo ay dekeddu ku taalo oo shidaalku dekeddu inooga soo dego wuxuu ku soo labilaamaa litirka shidaalka ee dawladda aan dekedda lahayn buu ku soo labilaamaa arrintaasi waxa weeyaan Itoobiya dhan shidaalka ma soo baxo iyaduna way soo iibsataa ka qaaliga adduunyada la sheegayo qaaligaroobooyin bay soo iibsataa laakiin su-aashan isweydiinana waxay tahay Soomaalilandna way soo iibsataa walaa xagga soo iibka waa iskaga mid laakiin waxay ku kala duwan yihiin tanina dekad bay leedahay taasina dekad ma laha haddana litirka shidaalka ee daanta Wajale dhinaca Soomaaliland wuxuu ku soo limin laamaa litirka shidaalka ee dhinaca Itoobiya gaadiidleydu inta caagada qaataan bay dan la talaabaanaysoo iibsadaan maanta waxa weeyaan iyadoo weliba aynu ognahay inuu dagaal laga socdaan ayay haddana inaga shidaal jabanta inagoo nabada ayay inaga shidaal jabanta taa macnaheedu waxa weeye waa siyaasadda jisimba ayaa lagu hogaaminayaa innagana waxaa lagu hogaaminayaa siyaasadan dhala madaxweyne waxaanu ku leenahay siyaasadda inuu ku hogaaminayo aad ku hogaaminaysaan dalka
وأنا أقول لك أنا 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 سيدي ودي كرتا إن لي رادو ما هي ده متاكين بعدين هلق واحد كان كرتا إن شدال كعشر إزاران تاي ولا إزاريه سبب تاي عشر تاي إنت هلق لوجو زور روجي هنا هو شالا لوجو كقاضي أنا وهاويان شدال كينا كوتا كجندي وين ندهنا وهاويان غرازيان وحر هذانا إدبو كوتي سيء وان ده وقت دير يد ده وقت قابم بيجي كشيء هنا هبيني يا مالين بيجي شيء هنا وردل كين أمم دو ترى شعبي كهالله ترى دير تهالله ترى لتر كشدال كه هل كدولار أكو كردا هو سعره يه شعبي هو شالة ومرأي دي دل كه قف قسطو وسمر وسمل لاني هو كو قيمة نيا دل كه إنتي زغلو كو قيمة نيا وانا دي كم باقينا ور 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 أمم ور أمم تهالله ترى ور أمم تنا وشقي أكش شقي سنين ما لا هو سوشقة تكذيني أمم تنا وشقي أنا دل qiimaha shidaalka baabuurta ee magaalada Wajale gaar ahaan dhinaca Soomaaliland ayaa qiimaha uu marayaa u yahay 7,000 oo lacagta shilinka Soomaaliland ah oo u dhiganta lacagta Ethiopia 5,000 riyal halka dhinaca Ethiopia uu marayo halka litir lacagta Soomaaliland 4,500 ama u dhiganta lacagta Ethiopia 4,300 riyal waxana ay taasi ka dhigaysa in shidaalka Soomaaliland uu 40% ka qaalisan yahay shidaalka إثيوبيا سكرية نوح إبراهيم سي بي تي في قبل كجبلي هذل أو هذل أو كو هذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرين كستو آدرتانا أو كو بلاش هذبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لأ